suuqyo waaweyn ee magaalada Boosaaso ayaa dib u furmay kadib muddo 4 maalmood ay u xirnaayeen canshuur oo dawladda Puntland ay dul dhigtay ganacsatada deegaanadaasi. Warbixintan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Xasan Haykal. ganacsiga suuqa magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari ayaa maanta furmay kadib markii suuqa uu xiraa muddo 4 maalmood ku siman, waxaana dib u soo laabtay isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga suuqa magaalada Boosaaso oo ku xirnaa inta badan gobolada Puntland. ganacsatada ayaa waxay sheegeen in arintan loo saaray guddi ka kooban dawladda iyo waliba ganacsatada. arintaas oo ay ka wada hadlayeen waxaana lagu ballamay in dib loo furo suuqa kadib markii ay wada hadleen dawladda iyo ganacsatada. haddaba qaar ka mid ah ganacsatadaas ayaa maanta suuqa kula kulmay. Cabdi Jirde waxa uu ka mid yahay ganacsatadii muddada 4 maalmood ee baqaradooda ay xirnaayeen. ugu horreyn waxaa weydiiyey sida uu arko furnaanshaha suuqa iyo waliba waxa ay dawladda iyaguba ay ku heshiiyeen. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ساكا أو مالنتو أي تاي مالي خميسة سوق بوسا صوت قرع السادي ويكسو نغطي وانو نشاقينينا قرع السيقين وحوفرين يهي سيدي هوريتو يسي كسي في عمبا وحانا تاكا اللي في تاي مركي أي كلمين قدي دا قرع السادة يو ربتا قرع السيقة يو وزارة دا ماليات دا يو قبلك هاوش أسنو حكور لما عطين لو هادلو سوقين سيدي سو أفرمو wixii dooda oo la qabana in la isugu yimaado markaas saasaan ku dhameystiray cashuurta uma aanan xirin laakiin waxaanu diidnay qaabka loo qaadayo qaabkaas oo ah aniga layguma lahaa oo bakhaar kare waxaa lagu leeyahay cashuurta lagu soo rogay dadka guriga leh lama aadin notisna lama siin laakiin waxaa la yiri adaa qaba xoog baana lagaaga rabaa saasaa gaari shabaqlaha laygu riday oo laygeeyey goobta cashuurta haddii aan bixin waayo waa ninkii halaalaha doona ama la waayana anigaba jeelka lay dhigay marka taasaa diiday oo dadku ay ka mudaharaad wallahi saamuhu buu yahay suuq hadii la xiro garanaysa suuq ila masaakiin ila cidul baa ku xiran ila gobol la ku xiran mar hadduu suuq xirmayna dhibaato weyn baa ka dhacday marka alxamdulillah hadii heshiis laga gaaray oo haddana suuq furan yahay dib u furan yahay waxaan rajaynayaa in mar dambe arintan soo noqon hadii ilaahay idin saame waxa yeelatay magaalada 4 maal xireed baabuurta wixii soo gashay kulli waa isku xiran suuq hadii la shalay iyo maalmaha waa joogteen oo waa adinku ruuxina waa aragtay sidoo kale jiq u noqday maanta baa xogaa la furay wixii baabuuraha waa kala baabuurtii shaqooyinka dhan baa isku xirmay tuulooyinkii baa ayagan jiray inay ruuxay saanfada ugu yeeshtay dadkan asaa shaqada kira iyo waxaan u socotaa cashuurta hore wixii maanta wixii ma isku xirmay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shalay dib ugu soo laabtay magaalada Garowe caasimadda Puntland kana qayb galay shirkii looga hadlay amniga qaranka oo wax laga weydiiyey arintan xirnaashaha suuqa magaalada Boosaaso ayaa waxa uu sheegay in ay waajib tahay canshuurta inay bixiyaan ganacsatada. Xasan Haykal, Kalsan TV, Boosaaso.